وفدي هرنا عوه مدحبينها ما ملقولات كا كونفور قلبت صومالي يا عبد العزيز محمد لفت قرين ونه قامين يو قدوميها قبل كشابي لده سي محمد إبراهيم بره ايا وحا مقالة نيروبي كسو لبي جالية دا ديقل يوم رفلي دالكا كي يا وعان وفدي قان قيب كا ها سنطر هوري عبد الكافي مع الحسن لطريها مدحبينها عبد غادر محمد نور سيدي وزير كعدالة دا كونفور قلبت إبراهيم آدن علي نجح وحان اوغوري وفدي قان سو لبي قدومي هوري جالية دا مدن عبد الباري يوم مسؤولين كلي أنا واحد جالية دا كونفور قلبت دالكا كينيا سوى دا جرع وحان سيدي ران أسو دوينينا وفدي بلاران نوغو يميت أو محال جري سوماليا وفدي سوء هقامينا يا سنتر عبد الكافي مال حسن قدوميها ولا سارة شجرة سياسيين تا iyo gudoomiyaha gobolka shabeelaha hoose mudane maxamed ibraahim barre la taliyaha madaxweynaha abdulaziz la taliyaha madaxweynaha abdulaziz maxamed xasan laftigreen mudane abdulqadir maxamed nuur sidi dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca jaaliyada koonfur galbeed ee dalka kenya soo dhawaada magaalada nairobi ku soo dhawaada maanta waa maalin aad u weyn ومالين فرحات ومالين قيمة بدن ومالين معلمين يهرب كدوان وحان ربنا هكا نكسو دوينه وفدي عدد دلاران أو يقامين ايو قدوميا ها قبل كشري الله وسا ايو النبتليا المرحولين كتران وفدي ها رنتي قيمة هي قاياها مدن رنتي ديجي المرفلة يسيبود ددكا ديجا دينا دك ديجانا دكا نفرق البدردن ادوين ايان ربنا معلمان تالكا نكسو دوينه وحان لنا نكسو دوادا نيروبي magacaygu waa xasan nuur xasan ku-xigeenka gudoomiyaha jaaliyadda koonfur galbeed ee kenya munaasabaddan waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo kenya wafdi nooga yimid maanta ismaamulka ama dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wafdigaas uu hogaaminayo gudoomiyaha ama gabanaha gobolka shabeellaha hoose maanta waxaa meeshaan iskugu imaanay inaan soo dhaweyno wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim bare iyo gudoomiyihii hore gobolka shabeellada hoose cabdiqaadir siidi senatarka hore dowladda federaalka soomaaliya adeer cabdikaafi waxaan leeyahay soo dhawaada diidan ka faraxsana dhammaan gudoomiyaheena لتليها مدح وينها سنة تركينا ما شاء الله لحد واحد يوم تنقوني أي نوع أي جد من جاليد تقولي مرفلي قدمي هنا يا بما ما ممكن نسلسون يا قدمي هنا خرا مركب ما أي حد واحد أي أي وفتي كسوة وجيك نشغل كونفر قلبت تقولي مرفلة أي دي لان كم حسنا وان كم حسن وان حد واحد أنا وحقد فرح سنة هاي ما أنت إنا سول بيو مدح يوفد نوغو سعدي مع من قبلات كونفور قلبات وكميديا هاي دوميا قول كشابي لده هو سي وزير كينا نجح أدير كي سنة عبد الكافي لطليا مدح وينها عبد القادر سيدي سودة بوضع إذن لايا هاي وحان هل كان كالسلام مايا انك سودة وينها يا مرتبة شرفت الله نوغو مالي صومالي كو أدير عبد الكافي مع الحسن سنة Soomaali dunida ku shabeelaha hoos master ninkii leeyahay Abdulqadir Siidi iyo marti sharaf kale dhammaantiin waa idin salaam boqol tuma farta idin ku salaamay alaan iyo jaaliid gudoomiyaha Makar Xasan gudoomiye Cabdibaari iyo Xasan Nuur inta la intii axsaabta ah tolka hadalka waa furan yahay markaan afayenka waxna markan hadalka waa furan yahay awalan ilaah subhanahu wa ta'ala ayaa maxad iska leh waxaan soo dhaweynaynaa maanta qoftiga ballaaran oo ku gaaminayo gudoomiyaha gobolka shabeellada hoose maxamed ibraahim barre iyo sidoo kale senatarkii hore iyo sidoo kale gudoomiyaha hore ee gobolka dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada kusoo dhawaada wadanka kenya khaasatan magaaladiisa nairobi jaaliyaddii waad u jeedaan sida wanaagsan quruxda badan ee idin soo dhaweysay
waxa jooga gudoomiyaha hore jaaliid ah aniga waxa gudoomiyaha jaaliid iyo sidoo kale gudoomiyaha ku xigeenkii afyaankii ugaaskii guud degdeg iyo marafle ayaa jooga ma artay waxay u soo baxeen dhalinyarada iyo ma artay wax garadkan inay idin ku soo dhaweeyeen magaalada Nairobi gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeelada Hoose Maxamed Ibrahim Barre iyo Senator Hore Cabdi Kaafi Macalli Xasan ayaa uga mahadceliyay jaaliyada soo dhaweynta ballaaran ay maanta u sameeyeen. Maanta sharaf weyn ayay ii tahay soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha badan. Nidaan islahaa intaanay gaari doontaa ma aha, waa filayay in la soo dhaweyn doono, laakiinse intaan heerkan saas weyn inay gaari doonto maanan u malaynaynin, balse aad iyo aad ayaan ka mahadcelinayaa sida sharafta leh ay ugu soo dhaweyseen waddankayga labaad, magaaladayga labaad, caasimadayga labaad, dalkayga labaad aan maanta ku tashanayo uu yahay. Waxaan rajaynayaa insha allah intaan joogo inaan wada kulmi doono madax ha ahaadaan, shacab ha ahaadaan, dhalinyaro ha ahaadaan, jaaliyad ha ahaadaan, kulligood wada kulmi doonaa, waqti fiicanaana wada qaadan doonaa. Waa safar dheer ayaan ku imaanay insha allah anaga iyo wafdigeenaba. Waxaan rajaynaynaa insha allah inaan soo dhaweyntaan la soo dhaweyseen keliyase ku ekaanne aan waqti badan wada qaadan doono insha allah. Waxaan iswareysan doonaa wax alaala wixii ku saabsanaa gobolkeenii iyo Koonfur Galbeed guud ahaantiisa sida xaaladiisii sidee tahay iyo waxqabadkii loo baahnaa ee annaga dhanba aan u socono oo aan rajaynayno insha allah inaan qabanno. Aad iyo aad u mahadsantiin dhammaan inta meeshaan kasoo qayb gashoodan salaamantiin mansab iyo magac waxaa ku fadhisaanba waa ku salaamantiin salaanta islaamku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dad safar waa saacadba allah ka dhigay wuxuu iska leeyahay daalo ogaa, laakiin run ahaantii shucuurka ayaa aad iyo aad u kacsan yahay. Soo dhaweyn fiican, waad ku mahadsantihiin. Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, Nairobi.